maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday odayaal ku eedaysan kicin dadweyne iyo abaabul xooggan sida ay sheegtay xeer ilaalintu. maxkamadda ayaa 2 sano oo xariga iyo ganaax dhan $1,000 waxa ay ku riday nabadoon cabdicasiis baydhabood iyo nabadoon maxamed aadan rooble. sidoo kale maxkamadda ayaa siyaasi muuse cali jaamac, nabadoon cabdulaahi yuusuf iyo cawad ceel waxa ay ku xukuntay 3 bilood oo xarig ah iyo $500 oo ganaax ah. gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari abuukar nuur jaamac ayaa ku dhawaaqay xukunka. maantay taariikhdu tahay 5-tii bishii 1aad 2020. maxkamadda darajada koowaad gobolka bari boosaaso waxay soo gebagabaysay dacwad ciqaabeedkii lidka ku ahaa eedaysanayaasha 5-ta ah ee maxkamadda hortaagan. maxkamaddu markay aragtay eeda xeerlaanta soo jeedisay loona akhriyay eedaysanayaasha, markay hubisay qareennada muwakilada eedaysanayaasha u yihiin kana gudatay waajibaadkooda, maxkamadduna dhegaysatay jawaabtooda, maxkamaddu markay hubisay dhinacyada inaysan ka tirsaneen xisbiyo dhinaca eedaysanayaasha, inaysan ka tirsaneen xisbi diiwaan gashan oo la aqoonsan yahay, haystana shahaado loogu ogolaado inuu xisbi yahay, markay hubisay inaysan ka tirsaneen xubno ogolaansho u haysta inay soo jeedin karaan fikirro ama hadallo muhiim ah oo sharciga waafaqsan, maxamuud aadan rooble iyo cabdicasiis baydhabe axmed waxa ay waafaqsan yihiin qodobada 322 iyo 328. sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay muuse cali jaamac, cabdulaahi yuusuf buuxe iyo cawad ceel maxamed iyadoo u cuskanaysa qodobka 328 oo dhigaya 3 bilood oo 6 bilood oo xariga, waxay uga soo qaaday 3 bilood oo xariga halka 3 biloodna ay uga bedeshay ganaax $500. Waxaad waxa ku xukuntay $300, $500 iyo 3 bilood oo xariga. maxamuud aadan rooble iyo cabdicasiis baydhabe axmed si waafaqsan qodobada 322 328 waxay qodobka hore ee 322 uga soo qaaday 2 sano xariga, halka qodobka 328na ay uga soo qaaday ganaax $1,000. waxaa ka furan qaada sharaf ahaan 30 cusub gudahood. Xasan Maxamuud Waabir Xasan Kayd, Shabelle TV, Boosaaso.